kulanti wacan daawadayaasheeda qiimaha qadarinta sharafta karaamada cisaha samaha wanaagga iyo tixgelinta naga mudanow waxaad ku soo dhowaataan warkii koobnaa ee telefishinka caalamiga ee CBA oo idiga imanaya xarunta telefishinku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa warka waxaa idiin soo jeedin doonaa hadduu ilaahay raali ka noqdo anigoo axmed saki ibraahim maxamuuda aan ku bilaabo daawadayaale guddoomiyaha golaha wakiilada somaliland ayaa golahaasi waxa uu ku wargeliyey in shirgudoonku uu xukuumadda dib ugu celiyey ilaa 14 mas-uul oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne biixi kuwaasi oo wakhtigii dastuuriga ahaa ee loogu talagalay in la ansixiyo ay dhaaftay mas-uuliyiintan la celiyey ayaa waxay iskugu jiraan 7 wasiir 5 wasiir ku-xigeen iyo guddoomiyaasha hay-adaha shaqaalaha dowladda iyo baanka dhexe ee somaliland isugeyn 54 wariye ayaa waxaa lagu dilay caalamka sannadkii galbaday ee 2022 siday shaaciyeen ururka saxafiyiinta caalamiga ah ee IFG tiradani ayaa noqonaysa midii ugu hooseysay guud ahaanba wariyaashii la dilay sannadadii hore marka la eego tirakoobka IFG ay soo bandhigtay gobolka Aasiya Pacific ayaa ugu dhimasho badan sannadkan waxaana lagu dilay 20 wariye Ameerika ayaa iyaduna way soo raacdaa waxaana sidoo kale halkaasi lagu khaarajiyey 10 howlwadeen oo warbaahinta ah waxay warbixintu intaasi ku daraysaa in Afrika lagu dilay 8 wariye sidoo kalena qaaradda Yurub ayaa iyadana waxaa lagu dilay 6 wariye halka Bariga Dhexe iyo dalalka Carabtana lagu dilay 1 wariye dab geystay khasaare ballaaran ayaa saaka ka kacay suuqa ganacsiga ee degmada Hodan gaar ahaan xaafadda Saybiyaano ee magaalada Muqdisho dabkan oo bilowday abaare 8 subaxnimo ee saaka ayaa waxa uu ku faafay bakhaarro ganacsi oo u dhowaa goobta dabka ka kacay oo ahayd maqaaxi waxaana gabi ahaanba bas beelay bakhaaradii meesha ku yaalay oo ahaa kuwa ganacsi oo waaweyn dabkani ayaan la sheegin waxa sababay ee ka dhashay balse mas-uuliyiin soo gaaray goobta uu dabka ka kacay ayaa sheegay in aanay jirin wax khasaare nafeed ah Mareykanka ayaa dalalka Itoobiya, Mali iyo Guinea waxa uu ka jaray fursad ay ku heli lahaayeen barnaamij ganacsi oo cashuur la'aana kadib markii lagu eedeeyey in dalalkaasi qaarkoodna ay ku kaceen xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha halka kuwa kalena afgembiyo dhowaan ka dhacay ay sabab u yihiin hakinta barnaamijyadaasi war qoraalaha uu soo saaray Sabtidii shalay wakiilka ganacsiga ee Mareykanku waxa uu sheegay inay 3 dal ka joojisay xukuumadoodu sharciga kobaca iyo fursadaha Afrika ee loo soo gaabiyo Ogawa waxayna rajo ka muujiyeen suurtagalnimada in heshiiskaasi ay dib ugu soo noqdaan dalalkani haddii ay arrimahaasi wax ka beddelaan hoggaamiyaha nidaamka shuuciga ah ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-un ayaa waxa uu wacad ku maray in xukuumaddiisu ay sanadkan cusub xoogga saari doonto sidii ay kor ugu soo qaadi lahayd dhaqaalaha liita ee dalkaasi taasi oo uu sheegay inay noqon doonto muhiimadda koowaad ee dalkiisa iyadoo dalkaasi uu wajahayo hirda nolol iyo geeri u dhexeeya Kim oo ka hadlayey shirka xisbiga talada haya oo haatan ku soo aadan sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay markii Kim oo xilka la wareegay daawadayaal qodobkaasi ayaa u dambeeyay warkeenii koobnaa ee telefishinka caalamiga CBA oo idiga imanayay xarunta telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa warka waxa idiin soo jeedinayay anigoo axmed saki ibraahim maxamuuda intaynu warkan mid la mid ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana allah nabadgelyo